agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo suduwaha wasaaradda kalluumeysiga khayraadka badda oo ay weheliyaan howlwadeenada iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga ayaa maanta qaaday olole lagu eegayo caafimaadka iyo fayadhowrka kalluunka. Kormeer ay qaadeen ayay ku soo mareen meelaha kalluunka lagu kaydiyo, meelaha boroosyada loo yaqaana ee kalluunka lagu iibiyo, taasi oo ay sheegeen inay soo indhaindhayeen howlaha caafimaadka kalluunka la iibinayo iyo kakaydka. Waxaana ay sheegeen inay gebagabadii iskurmeerkeeda inay soo arkeen kalluunka oo caafimaadkiisu fiican yahay, islamarkaasina lagu ilaaliyay heerka koowaad ee lagu cabiro caafimaadka kalluunka. Ololahan ayaa la sheegay in laga qaaday guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hawshaan u socona waxa weeyaan ama wasaaradda kamida qayb ka mid a mandeetkeeda inaan ogaano tayada goobaha lagu iibiyo kalluunka ee caafimaad qabkiisa iyo badqabkiisa, maadaama anagu bulshada mas-uul uga nahay hawsha. Waad ogtihiino kalluunku waa qayb ka mida cuntooyinka ugu wanaagsan ee bini-aadamku isticmaalo. Halkan maanta wax yaalla wax weeye duco iyo dardaaranun. Waxaan shaqaalaha iyo madaxda gobolkaba ka codsanayaa in aniga xilkan maanta aan kow ii yahay ay igu duceeyaan oo waxa weyaan ilaahay xilkaa i fududeeyo, mas-uuliyadda culus ee maanta aan qaaday ilaahay fududeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa oo mahad ilaahay ka sokow aan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawsha bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba iska lahayd. Ugu horreeya wasiir Raabi iyo wasiir Maxamuud Warsame Jaamac iyo Agaasimo Maxamed Cabdulaahi Diiriye. Shaqaalahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ka codsanayaa un shaqaalaha kolle qof keliya waxa ma qabto. Muhiimadda koowaad ee marka meel qof loo dhiibo ay tahay inuu qabta wax weyaan in shaqaalaha meesha uu ugu yimi ay wada shaqayn fiican ka dhexayso oo waxay far keliya fool ma dhaqdee. Shaqada loo igmaday ee dhammaanteen aynu dhinacyada ka taagan nahay inaan dhinac uga soo wada joogno, isbarbar taagno, oo wax gaarlinka ay wasaaraddu inoo dhigtayna aynu kaga shaqayno. Halkan maanta waxa inoogu marti ah oo howl shaqo inoogu yimid agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha yoftii hogaaminayo, kuwaasoo u socda inay maanta daah furaan barnaamijka hubinta tayada kalluunka iyo fayadhowrka meelaha lagu iibiyo oo ka bilaabmi doonta guud ahaan dalka. Halkan oo berbera oo xarunta ahna ay maanta ka dahfurayaan waa soo dhoweynayna agaasimaha guud iyo waftigiisaba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta beeraha ee horumarinta xeebaha mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo runtii ah wasiir da'yar oo hawlkara oo si xawliga iyo dardar la ku dhaqaajiyey wasaaradda muddada yareeda uu joogay. Isagana waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halkan oo ah berbera waa xarunta runtii kalluumeysiga iyo wasaaradda xarunteeda guud halka ay noqon doonto marka laga yimaado caasimada waa halkan. Waxaa laga daafurayaa barnaamij kan lamida gobollada dalka oo dhan, barnaamijkan oo ah sidii kalluunka ba wax soo saarka kalluunka ee suuqyada lagu iibiyo kalluunka ba meelaha ganacsiga ee kalluunka in la hubiyo halbeegii loogu talagalay ee caafimaadka kalluunka, iyadoo la doonayo in bulshadeenu hesho kalluun caafimaad qaba. Maadaama aynu nahay wasaaraddii mandate-ka walaal ama mas-uuliyadda ka saarnayd wax soo saarka kalluunka, inaynu bulshada ka hubino waxay isticmaalayaan ama kalluunka ay cunayaan inuu yahay mid helay halbeegii caafimaad ee loogu talagalay. Waxaynu saaka halkan wasaaradda aynu shaqaale weynihii xarunta gobolka saaxay dhammaanteed inikoo xidhan dariiskii iyo qalabkii loogu talagalay in shaqada lagu guto, aynu iskugu nimidnay hawsha inaynu si wada jira u qabanno. Shaqaaluhuna aad bay u mahadsan yihiin maadaama ay xilli hore timaadeen oo idu soo diyaar galowdeen shaqadii qaranka ay idu hayseen xilli horena idu soo kalahdeen. Wasaaradda wax lagu qabanaya waa isku duubni idinkaa kowka wasaaraddu hantida ay haysato amba asadka ay haysato ee qaranka la doonayo inay u shaqeeyaan u adeegaan waa idinka cid kalama. Idinkaa kowka idinku intaa idu wanaajisaan buu qarankuna wanaagsananaya, kalluunka intaa idu ka shaqeysaan aad wanaajisaan
ayuunbu kaluunka dalkuna wanaagsanaanaya si markaa aynu waajibaadka aynu qaranka mas'uulka u nahay u wada gudano waxaan doonaynaa inaynu maanta sabayno kormeer iyo urkuurgal aynu ku sameynayno goobaha ganacsiga goobaha lagu kaydiyo kaluunka suuqyada lagu iibiyo kaluunka inagoo qiimeynayna oo eegayna in goobahan kaluunka lagu kaydiyo iyo meelaha processing-ka ee kaluunka lagu process gareeyo inay yihiin kuwii ku habboonaa kaluunka ama ay haystaan facility-gii ama makaaniyaadkii ay u baahnaa kaluunka dhinaca kalena agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta khayraadka badda ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusube loo soo magacaabay wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda cabdirasaaq maxamed maxamuud raage iyo maamulihii hore ee wasaaradda kalluumeysiga oo isagu xilkaasi hayay shafiici xuseen xasan dalkaasi uu ka soo jeediyey agaasimaha guud munaasabadii xil wareejinta ayaa waxa uu maamulihii xilkaasi hayay uu ku ammaanay dadaalkii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay isagoo sidoo kalena isuduwaha cusub ee loosoo magacaabay wasaaraddana u rajeeyeen in ilaahay uu xilka u fududeeyo islamarkaasina uu halkaasi kasii ambaqaado howlihii dhinaca horumarinta ee xafiiskaasi wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta khayraadka badda ee gobolka saaxiil isuduwaha cusub ayaa la magacaabay kadib markii isuduwihii hore ee wasaaradda kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha uu u go-ay ama la wareegay wasaaraddii xanaanada xoolaha oo gaar u go-day kadib markii la kala saaray labada wasaaradood cabdisalaam xariishe cusmaan tifiga qaranka somalilan berbera